kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka uu xilligan idin hayay Somali Live Media qodobadaad warkeena saaxiibyal ku daawan doontaan waxa qayb ka ah maxaa ka jira in khilaaf xoogan uu xilligan soo kala dhex galay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa maxamed xuseen rooble muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi xoogga dheeraada ayaan idinkaga haynaa General Bashir Gobe oo sukulu luga jawaabay eedeen loo soo jeediyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi oo soo saaray kuraas ay doorashadoodu ka dhacayso magaalada Muqdisho sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda magaalada Boosaaso iyo qasaaraha halkaasii ka dhashay ciisada ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Boosaaso dad badan oo shacab ah ayaana iskaga barakacay gudaha magaalada qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan ee fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar oo la sii wadaag asxaabtaada sidoo kale na sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino waa hagaag aan ku bilowno maalmihii ugu dambeeyay waxaa yiraahday xiriirka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii khilaaf hoose uu ka taagan yahay dhanka doorashooyinka uu soo kala dhex galay labadan mas'uul ilaa lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in xiisad cusub ay ka soo baxayso oo ka dhalatay hannaanka doorashada iyo sida aad dib loogu dhigi lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo muran xoogan uu ka taagan yahay walow xubna si gaara u taageersan fila Soomaaliya ay doorashada ku soo baxeen khilaafka ayaa waxaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono balse waxaa fashilmay qorshe la doonayay in lagu horistaago doorashada xildhibaanada golaha shacabka sida ay noo sheegeen xubna ka agdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya warqad ka timid dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu beeniyey jiritaankeeda taasi oo guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed lagu sheegayey in doorashada lagu hakinayo balse doorashada lama hakino warqaddaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay mid been abuura markii dambe ila ka agdhow labada xafiis ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxay noo xaqiijiyeen in khilaafkaasi uu yahay mid aan xilligan jirin isla markaana lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed marka lagu daro hadalkii dhaleecaynta ahaa ee Cabdixamiid Dirir uu Ra'iisul Wasaare Rooble ku sheegay in dhulboob uu ku hayo dhul uu leeyahay talayska ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa xaaladda khilaafka Rooble iyo Ra'iisul Wasaare Rooble sii holcinaysa dhowaan ayay ahayd markii labada mas'uul ay wada heshiiyeen oo khilaafkooda bila jiitamayay isagoona sidoo kale khilaafkaasi uu soo dhameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen dad badan oo siyaasadda u dhuun daloola ayaa tani waxay ku tilmaameen mid lagu banaysanayo muddo kororsigii la diidanaa ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu samaysanayay iyadoo siyaasad ahaan istaraatiijiyada kala duwan loo adeegsanayo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xafiiska sii joogo laba sano oo kale waxaa la sugayaa go'aanka cusub ee uu qaato Ra'iisul Wasaare Rooble oo mowjado horle ay ku furmeen xilli la sheegay in xubno ka tirsan fila Soomaaliya ay ku soo baxeen doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho dhinaca kale sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac oo ah sarkaalka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeyntii uu soo jeediyey taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble taasi uu ku eedeeyey inuu guriga raaxa ah uu ka dhisanayo dhulkii ciidamada badda Soomaaliya ay lahaayeen Bashiir Goob ayaa waxa uu sheegay in goobta ay degan yihiin dhowr jeneraal oo hore uga soo shaqeeyey dalkan iyo kuwa hadda la shaqeeyaba waxaana uu hoosta ka xariiqay inay meesha ku degan yihiin amar madaxweyne dhulka uu sheegay ee la boobay taliyaha ciidanka badda ogaanshahaygan baa ahan dhul ay ciidan leeyihiin waxaana uu saaran yahay xeebta ayuu yiri jeneraal Bashiir Goobe oo ka jawaabayey eedeynta loo soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay dalka u horseedi karto khatar amni maadaama uu dalku ku jiro xaalad doorasho iyo marxalad kala guura waxaana uu caddeeyey in hadalka taliyaha ka soo yeeraya aan loo qaadan karin in uu ka dambeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa ka dhexeeya ixtiraam iyo wada shaqeyn joogto ah wax khilaaf ahna uma dhexeeyo ayuu yiri Bashiir Goobe hadalka Bashiir Goobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli taliyaha ciidamada badda
Soomaaliya Cabdi Xamiid Maxamed Dirir uu ku eediyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu dhisanayo dhulkii ciidamada badda Soomaaliya ay lahaayeen. Dhinaca kale, warqad goordhow ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada Waqooyi ayaa maanta waxay shaaciyeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, kuwaas oo soo xulaya kuraasta ay lambaradoodu kala yihiin hob 214, hob 244, hob eber 37, iyo hob 257, iyo hob 206, kuwaasoo doorashadooda ay ka dhacayso magaalada Muqdisho. Kuraasta Soomaaliland ayaa u muuqda kuwa dardar ku socda, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli nidaamka doorashada uu muranka taagan yahay. Waxaa dhanka kale uu musuqmaasuq qareeyay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliland, iyadoo xusid mudan tahay in habka loo codaynayo iyo sanaadiiqda lagu codaynayo inay wax ka boodbayaan rag wata musharax gaara. Sidaan xogaha aan ku helay, muuqaal maanta baraha bulshada lagu faafiyay ayaa wuxuu muujinayaa in isbarbaryaac uu ka dhex jiray howlka doorashada Axadii maalintaasi, oo la dooranayo 4 kursi oo ka mid noqonaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag guuli wararkeena iyo saaxiibal daawanaysaan. Markana ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in goor dhow halkaasi rasaas teelteel ay ka bilaabatay gudaha magaalada Boosaaso, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad kacsanaan ah. Rasaasta ayaa ah mid goos-goos ah, waxaana iswadaarsanaya ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo kuwa magacooda loo soo gaabay BSF-ta, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka halkaasi ku dhaqan isla markaana ka barakacaya dagaalka halkaasi ka socda. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in haatan israsaasaynta ay ka dhacayso dhanka xaafadaha Ridwaan, oo ay ku taalo xerada ay degan yihiin ciidamada BSF-ta ee maamulka Puntland. Ilaa waraadiye lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in rasaasta bilaabatay ay dhalisay kadib markii ciidamada Puntland ay ku dhawaadeen halka ay ku sugan yihiin ciidamada BSF-ta oo xaaladooda maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagnayd magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa waxay haatan tahay mid aad u kacsan, waxaana la xaqiijiyay ilaa iyo hadda in israsaasayntaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 5 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Sidoo kale, dadka shacabka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan, iyadoo xaafadaha qaar ay istaageen dhaqdhaqaaqa ganacsiga, dadka iyo gaadiidka. Xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ayaa ka dhalatay xilka qaadistii uu Suud Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulkaasi uu ku sameeyey agaasime Maxamuud Cismaan Diyaane oo ka hor yimid tallaabadaasi, waxaana kadib fashilmay wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Maalmihii ugu dambeeyay, xaaladda magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid kala gurasha, iyadoona sidoo kale dad shacab ay halkaasi ka barakaceen. Gudahana daawadayaal, warkii aad xilligan kala socoteen halkan waa naga intaatan iyo kulanti dambe nabadgelyo.